mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee waddani ayaa waxa ay ka hadleen xarig loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii kaambeynka ee gobolka Togdheer iyo weliba wariyaal ku xirxiran gobollada Saaxil iyo Gabiley ee Soomaaliland. Wariyaha telefishinka R T N ee magaalada Burco Maxamed Siciid Gaxnuug ayaa faahfaahinta warkaasi Burca ka soo diray. siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee waddani oo wareysi gaarsiinayay telefishinka caalamiga R T N ayaa cambaareeyay xariga lagula kacay mid ka mid a siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee waddani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale suxufiyiin ku xidhan gobollada Saaxil iyo sidoo kale Gabiley. siyaasigan ku xidhan gobolka Togdheer ayaa guddoomiye ku-xigeenka kaambeynka xisbiga mucaaradka ee waddani ee gobolka Togdheer. xukuumadda cusub ee Muuse Biixi hoggaaminayana waxaanu leenahay, muusow waxaad ugu walqalaysaa xukuumaddaada xarig intii iminka lagu dhaariyey talada dalka. xarig fara badan oo soo noqnoqday ayaa jira. intaa waanu ka hadlaynaa, hadday tahay wariyayaashii berbera lagu xidhay, hadday tahay kuwii Gabiley lagu xidhay, hadday tahay mas-uuliyiin xisbiga waddani oo la xidxidhay, intaa tiifiyada waa laga hadlayaa xariggaas. waxaanu leenahay madaxweynaha, xukuumad cusub baa tahay. xukuumadda cusub xarig ha ugu walqalin. xariggan la caadaystay ee mas-uuliyiinta xisbiga waddani iyo wariyayaasha madaxa bannaan lagu xidxidhayo waxaanu ku leenahay jooji, oo waxaad u leexataa dariiqa waxqabadka. halkii aad xarig awoodda saari lahayn dadka wax u qabta. sida ay doorashadu u dhacdeenna way noogeen, sidii xisbiga waddani u tanaasulayna waa la ogaa, shacabka reer Soomaaliland waa ogaa. xisbigii waddani in xarig loogu abaalgudona ma soconayso. xisbiga kulmiye iyo xukuumaddu waxay ka dhigay xarigoodii xilligii siyaad barre waxaa la odhan jiray kabtan Kufay ku qosle ayaa lagu xidhmi jiray. arrimo aan sidii ka fogeyn baa socda. war mar kasta oo ay taasu soo noqnoqoto oo xorriyaddu ay cidhiidhi gasho waxa weeyaan halganku wuu soo noqonayaa. dacwadaha madaniga ah marka ay dhacayaana brosiis bay leen brosiiska hala mariyo. maraynayaa xarigga Mukhtaar gudoomiye ku-xigeenkii kaambeynka gobolka Togdheer oo loo dhaadhiciyay xabsiga weyn ee Burco muddona ku xidhnaa saldhigga dhexe Burco isagoon helin wax garsooraya maxkamad toona iyo cadaalad toona. waxaan leeyahay xorriyaddiisa loo soo celiyo isagii wariyaashii lagu xidhay gobolka Saaxil. waxaad moodaa awooddii wasaaradda arrimaha gudaha inay marorsadeen maayaradu aan meesha wasaaradda arrimaha gudaha laga saarayba. mala haddee waxa kaabaan umalaya Togdheer maayarkan iyo ka Gabiley iyo ka hayeen iyo ka Burbura maayarada intaan dheer ayay dheeryihin waad aragtay inay dheeryihin. waxaan leeyahay iyagana sharciyadda kusoo noqda wasaaradda arrimaha gudahana bulshay balbaaday doona halka ku maqan tahay. maxaad kaa in waa la magacaabay laakiin meel fadhiyo dambaba inaan arag. de waxaan leeyahay maxaa taladu yaan inaga noqotay askarta maxamed waxqabad baa loo baahan yahay ummadda. wixii dambilana dambi helaan, cadaalad helaan, wixaan dambi lahayn inay cadaalad helaan. maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga R T N, magaalada Burco.